halkan inuu taagan nahay mudane xog haye ataaka kormeerka aad ku soo martay dhismayaashag iyo dee mashaariicda degmada ibraahim koodbu ka socda briishka inay ka mid yahay gurigii ka mid yahay balligii imika inu joogno waxaynu ka qabanayna dee xoog badan baa galood 3 mitir baa hoos loo qoday wixii aynu ugu talagalnay weli fari kama qodna in marmarkii lagu sameeyo dhireynti aanu ku samayno in meelo odayaashu ku wareegaan laga dhigo ayay talagalkeennu ahaa kana waa naga kutusnay in dee meeshii meel xafido noqotay meel laga soo galay iyo meel laga baxay leedahay degmadana 4 kilomitir oo wadooyin ah waantiroodoodinkii noo dhagax dhigay waxqabadkii degmadana waa adiga arkay waxa keliyan ka faa'iidaysanaya halkan aan ka odhanaya cashuurta dadweynuhu inay iska soo bixiyaan koodbuur marka la yidhaha cashuur waa 1 marka waxaan leenahay hore loo sii socdo hal la kordhiyo hal la kordhiyo hal la kordhiyo waxaanu halkan maanta farxad noo ah inaanu briishkan 100 jire oo dhammaaday maantaanu halkan ku faatahayno ilaahay idankii haynooga dhigo kii lagu reeyo ee lagu raysto ee daadkii iyo wixii dhibaatooyin ahaa inaga xijaaba talabaad waxa weeye halkii ballaygii uu noo dhan yahay isna waa dhammaad gurigii ka dhismayey waaxda koodbuur waa dhammaad wax badan badan baa inoo qabsoomay wadooyin badan baa qabsoomay kolkaa waxaan odhan lahaa ummadda reer somalilan weliba ha hargeysa khaasatan xaafad xaafad anigoon u kala qaadayn waa marka ugu horreysa horta waxqabad waa laynalooga baahan yahay ku yar iyo ku weynba inaynu wadaneed yeelanno oynu cashuurta bixinno oynu waddankeenna dhisanno maanta halkaan joognaa waa degmada ibraahim koodbuur dhowr mashruuc oo degmada ibraahim koodbuur ka socda ayaanu soo kormeernay saaka oo ay ugu weyn yihiin bridgekan aynu dul taaganahay 100 jire iyo dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada ibraahim koodbuur oo runtii iyaduna shaqo weyn laga qabtay dib loo casriyeeyey oo degmadu ay ku shaqayn doonto xarun iyo base ay u noqon doonto degmada ibraahim koodbuur mashaariic badan baa dowladda hoose ka wadaa wadooyin leh oo dhiska leh oo bridge leh kuwo kalena waa noo qorshaysan yihiin 3 bilood soo socda waa ogeydeen dadweynaha halkan degan bridgekan amarka aanu ka dhisnay degmada ibraahim koodbuur xaafadda 100 jire dhibaatada iyo tacadiga ay ku qabeen ka hor intaan bridgekan la dhisin maxaan ku ilahaa dalabka iyo dalabaadkii soo bixinayeen dadkaasi tacadiga ay ku qabeen hadday biyo tahay hadday mey tahay hadday isusocod tahay hadday isugu baahato intaba maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fudud baa loo dulmarayaa bridgeka kharash badan ayaa galay waxaa iska kaashaday dowladda hoose hargeysa dowladda dhexe somaliland communityga xaafadan degan oo iyaguna gaabiyanka inta badan xidhay saasaanu aan leenahay wixii la wada qabto ayaa sidaasoo kale u qurux badnaanaya u manaafacad yeelanaya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.